waxaan u aragnay xilligan inay lagama maarmaan tahay in xeer nidaamiyahan la helo qaybna ay ka tahay horumarinta magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay maadaama magaalada caasimadda ahu ay tahay qodob dhexaadkii gobollada dalka, nidaamkan marka la sameeyo cid kasta oo rabta inay gobol kale ay ka samayso horumarkan waa waxay soo qaadan karto. Annaga hadda xeerarkan markaan diyaarinaynay waxaan raadinay sida uu abukaatiyaasha ay ka hadlayeen, sharci yaqaano waa la raadiyey, ganacsato waa la raadiyey, waxaa la raadiyey oo kale. Yacni wadamada nooga horreeyey hawshan oo yacni nidaamyo iyo shuruuc iyo xeerar iyo wax saas u samaystay ayaga lafteeda waa la raadiyey si looga soo qaato yacni aragti aan wax ku dhisin. Runtii Soomaalida waa dad aada iyo aada u activity badan oo aada u firfircoon, laakiin waxa waay they are too fast. Macnaha xawaare sare jaraayo, xawaarahaas la jaraayo marka dhibow keeni kara. Faa'iido inuu leeyahay layskuma hayo. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaan faa'iidihiina aan ka faa'iidaysano, dhibaatada ay keeni kartana aan maarayn u helno. Maalan abatimentiska ama dhismaha wadaaga ah waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo abatimentiska waa wada fahmi mararka qaarkood dhismaha wadaaga ina aad loo qolay abatimentiska la fahmay la garan karo si sahla loo fahmi karo muda yacni wax dhaqan ahaan Soomaalidu hore u tageen inuusan ahayn ayaa keenaysa waxyaabo badan in laga fikiro ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay dhismaha wadaaga ah dhowr dabaq uu ka kooban yahay. Dhowrkaas dabaq waxaa ku nool kumanaan qofoodaa ku nool. Kumanaankaas qofood markaa mas-uuliyad ayaa naga saaran ka maamul ahaan iyo muwaadin kastaba badqabkooda. Sidaa darteed waxyaabaha laga dhisaayo oo materialiska ama qalabka lagu dhisaayo yacni dhismahaas waa in wuxuu u baahan yahay la hubiyo u baahan yahay oo laboratory saxa oo construction laboratory saxa uu soo mara loo baahan yahay. Haddii kale waxaa imaan karta in uu dumo oo dadkaas ay meesha ku baaba'aana imaan karta. Laboratoriga marka la sameynayo shay kasta oo dhismaha mataqaanaa ka mid ah waa la xaqiijiyaa. Birta lagu dhisaayo shubka ah, ciidda, biyaha, jayga, basementiga ama dhulka oo wax laga dhisaayo adeeggiisa intuu la eg yahay, waxaasoo dhan yacni tiirarka la gelinayo, xajmiga ama awoodda tiirkaas ayada lafteeda waxyaaba la hubiyo waaye. Haddii tiirarka aad gelisay dhismahaas uu yahay tiirar qaadi kara laba dabaq ama saddex dabaq oo keliya qaadi kara, laakiin labaatan dabaq adiga aad dhistid tiirkaasi awood u ma leh inuu culayska intaas la-eg iyo dadka sii dayi doona u qaado. Sidaa darteed waa soo dumaya. Haddii uu soo dumo
bulshada meeshaas ku nool iyo hantidoodii faraha badnayd waa baaba. Marka waxaa laga yaabaa bulshadeenna Soomaaliyeed ee arrintan niyadda wanaagsan u haysa, yacni inay rabaan inay abatimentis cajiib ah within 6 months or less than inay ku dhisaan 6 bilood iyo wax ka yar inay ku dhisaan ay rabaan. Marka waxyaabahan marka hubinta ah oo shayga tayadiisii iyo adkayntiisii iyo maqaadi karaa iyo waxaasoo dhan xeer nidaamiyaha sheegi doone, yacni waxaas inay dhibsadaana dhici karto. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.